Chama Ali Muse Hiriya Lama Hisbiga Kulmiye Wodan Kayuke Ahana Fayenki Gudidi Kente Trafka Somali Lane Degmada Tower Hamlet E London. Waktiga Nautagan Chagada Dora Shadakal Kagulaha Wakilada Somali Lane. Okatar Tamaya Gobalka Togder Ayaka Lay Dibuda Alasha Yekuyimi Dora Shoyin Kagulayasha Wakilada Yedigankay Somali Lane. Arinka Dibuda Dora Shoyin Kugudi Dora Shoyin Kurunti wa Guti Karan. En hawlaadii aad wanaagsan bay runtii qaran kan u qabteen amaantooda iyo sharaftooda runtii way ku leeyihiin en anigu maadaama aan ahay shakhsi qurba jooga en waxaan ka ka warayo aad ula shaqeynayay xubnihii international en observer ka aha ka badan 160 xubnood oo international observer waa qiray inay gudidaasi ay qabatay doorasho runtii aan Afrika iyo adduunka ka dhicin marka runtii aad iyo aad bay ugu amaanan yihiin ta ay maanta soo jeediyeena aan iyagu jecelayn runtii inay dadajiyaan anaguna diyaar baan u ahay inaan de hawsha kala qayb galo maadaama aan nahay aan de rag ahaanka siyaasadeed leh ee ka soo jeeda gobolka Togdheer ama gobolada kalaba aan laakiin si darro aan guusha Soomaaliland u soo hoyeetay gudida aan doorashooyinku ay soo hooyeen waxa caqabad runtii ku noqday lagama gudbaana aan xisbiyada mucaaradka gaar ahaan xisbiga wadani aan waad mooddo inuu caadeystay inu guddara ka dhigto guulaha Soomaaliland soo hoyeetay oo soo hoyda ee doorashadii Soomaaliland bay u dhacday marka xisbiga mucaaradka waxaan soo jeedinayaa ee Neo Bashir dow mar hadii la kala wala soo hanay xisbiga doorashada waa helay ee gudoomiye cirana uu saas ku aqbalay aad iyo aad waxaan oran lahaayo inaan soo jeedin lahaa in aynu hore uga socono ee oo arqalada in hortaagan ee gudida komishanka hortaagan ee laga yareeyo si ay hawshooda u gudan karaan and the more dib loo siidiga ama la caqabadeeyo the more hawshu dib soo dhacdo may noqonaysa marka waxaan leeyahay in gudidu amaanteeda ay leedahay wixii ka dambeeyay doorashooyinka hadii ilaahay ka dhigo in laga tashan doono wixii laga tashan doono laakiin iminka hawsha waxaan leeyahay in gudida shaqadeeda loo fududeeyo Togdheer waa gobol aad iyo aad runtii u ballaaran een xilibanana runtii doonayaa geesta kale chama Cali Muuse oo hadalkiisa sii wadtay waxa uu ka hadlay waxyaabaha uu rabo inuu wax ka qabto hadii uu ku soo baxo doorashadaasi waxaan u nahay dufadan imika uu hanka siyaasadeed gobol kale een runtii waxyaabaha aanu aad u focus kareyno hota waxa kamid ah inaanu aad iyo aad uga shaqeyno een hor socodka iyo himilada Soomaaliland markii hore taas waa himiladeeda koowaad aniga ka jaamacaan kulay een talabaadna waxaan noqon soo gobolka Togdheer waxa ka maqan gobolka gobolkan waa gobol runtii aad iyo aad u ballaaran waa gobol marka imika aad xogtiisa hoos ugu dhaadacdo wax badan tabanayo runtii een magaalada Burco ama haato ama magaranaysa degmooyinkeeda ku xeeran ba gobol een ka gobol ahaan ha noqotee wax badan bay runtii tabanaysa waa gobol tirsanaya inaanay wax badan xaq u leedahay aanay helin sa waxa kamid ah een horta marka horeysa inaan gobolka Togdheer insha Allah mideeyo waxa mudan siyaasadu in aan ugu xanahay een reeb Burco aan ahay een Burco meeshii aan ku koray inta ku leekaday intii aan qurfaha qaban een waa magaalada dhaqan runtii aad iyo aad wanaagsan leh Burco Burco ahaan jirtay barigii hore waxyaabaha aniga himiladay kamid waxa kamid ah insha Allah hadii aan ku guuleysto aan magaalada Burco Burco ku soo celiyo mana ihi nin kali section Burco kamid uu taagan waxaan nin gobolka Togdheer u taagan waxaan dhamaan dadkii reer Burco ee kulayda Burco waa Burcadii hore Burcada ma ku hore ku dambaba ku cusanaya dhinaca doonta ah Burco waa Burce een himiladeedu waxa weeye inaan gobolka Togdheer aan Togdheer Burco ku soo celino hadii imkaad magaalada Burco dhinac ligta magaalooyinka kale la midka ay Soomaaliland ka midka runtii wax dareemaysaa in wax badan ay ka maqan yihiin een waliba Burco kale aan kuma koobnaa insha Allah wax rajeynaya inaan gobolada bariba xaqooda insha Allah aan u doono een waxaan dibadda laga soo buunbuuniyay ee qabiilooyinka iyo magaranaysa ku saleysan iyo xisbiyada siyaasadda lagu kala fuuqay waxa gobolka ma joogan gobolka Blade Bar waxa lagu wada cunaya aniga gobolka Togdheer aan ka hadlayo aan jooga magaalada Burco een waxa laala wax la isku hayaa iyo wax cufi oo badan oo jira laakiin waxaad moodaa nimanka hanka siyaasadeed inay dadka ku kala fogeynayaan ula jeeda ay ugu leeyihiin taana waxaan ku talinayaa dadweynaha dibadda ku nool iyo kuwa magaalada Burco jooga inay ka koraan ka taagan yahay insha Allah hadii ay ka dhigo wixii ay ka qaban kartaan wadooyin baa jira xiran ee dadku la wada socotaan inaad wadooyinka dadka u furtaan oo kulayda shaqadeed maraga gacanta ku haysaan aad u fududaysaan waxa jira xaafado badan oo xitaa meel aan ku galeen weyna wadooyinkii marka kulayda xaafado kale aan tagin oo burbulada ay haystaan waa jiraan marka kulayda hawsha iska fara badan waxaan saaxiibadeena u soo jeedinayaa in kusoo saaxiibadeena kulayda qolada gola deegaanka waxaan leeyahay in uu arinka wadooyinka runtii wax ka qabto gaar ahaan wadada Hawdka Maxamed Mataan Gabelax Aerial TV Burco.